waxaan leenahay maamule abaalkaaga ma gudi karno. Waa munaasabad iskugu jirta dhiirigelin, buugaadin iyo sidoo kale hambalyeyn oo loo sameeyay ardayda sannadkani ka qalin qoratay dugsiga hoose dhexe ee Daami. Waxaana munaasabadani oo isoo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga iyo sidoo kale guddida xaafadda ee sida gaarka ula shaqeysa dugsigani ka soo qayb galay badi mas-uuliyiinta waxgaradka, madax dhaqameedka iyo sidoo kale qoyahanka xaafadda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Abu Sufyaan Maxamed Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland, si gaarana ula shaqeeya maamulka dugsiga iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida xaafadda ee waalidiinta ee la shaqeeya dugsiga iyo qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta dugsigan, kuwaas oo dhammaantood goobta ka soo jeediyay hadallo boogaadin, hambalyo, dhiirigelin iyo sidoo kale goobaabo iskugu jira. Ardayda waxaan leenahay, marka hore waa idin hambalyeynaynaa dadaalka dheer ee aad ku jirteen ee aad iskuulkiina ku dhammaysateen hablayaynamaba runtii waa mutaysateen in laydin maamuuso, oo runtii waxway laydin karaameeyo, xaqba u leedihiin. Runtii waxaan leenahay, markaa mar saddexaad iyo mar afaraadba hambalyo. Waxbarashadu intanu kumeeka, weli safarkii waxbarashada waanu ku jirnaa, inaynu tacabkii aynu soo gallay haanu naga qasaaroobin, oo sidii aynu waxbarashada u sii wadan lahaydeen sekendariga degdeg ugu bilaaban lahaydeen ilaa jaamacadu sii wadi lahaydeen waa waajib idin saaran weeyaan. Walaalayaalow, waxaa wax ku noqonaysaan ee aad kaga baxaysaan mushkiladda aad dareemaysaan waa inaad waxbarataan, waa inaa idinku isbeddeshaan, waa inaa idinku dadaashaan, waa inaa idinku wax qabsataan. Cid kale wax idin qabanaysaa ma jirto. Idinku intaad dadaashaan unbaad helaysaan. Waxa weeyaan cid kale waxbaa ka sugina, laa hay-ad aa wax ka sugtaan, walaa cid kaloo idiin soo socotaa ma jirto. Gacmo biyo baa la dhihi, gacmahaaga lagaga dhargaa laa haa biyo. Waxaana la yidhaahdaa jirhkaaga sida cididaadu kugu xoqayso ciddi kale kuguma xoqdo. Oo iminka haddii meele ku cuncunto oo aad tiraa war hebelow ii xoq ka dhargeeba mays, laakiin adigu markaa si xuqdid waad ka soo go'aysaayo cuncunkaasi uu kaa baayaa. War cuncunka idin haya idinkoo idinku iska xoqa mooyaane, xoqista yare hay-aduhu idin xoqa, ama dowladdu wax yar idin xoqdo, ama qof muxsinoo wanaagsan wax yar idin xoqa, cuncunka idinka biin mayso. Aad iyo aad maanta waxaan ugu mahadnaqinaa Ilaahay gaarsiiyey ardaydayada in ay ka gudbaan fasalkii koowaad ilaa siddeedaad oo ay ka qalinjabiyaan dugsiga hoose dhexe ama primary school hoose dhexe ee Daami. Ardaydaas oo ah dufcaddii 14-aad ee ka qalinjabisa sanadkan 2022-2023, waxaan ardaydaas aan Ilaahay uga baryaynaa in uu Ilaahay guushaas iyo mid ka weynba uu gaarsiiyo, oo ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer professornimo, ilaa heer ay gaadhaan master uu Ilaahay ku garab galo, gaarsiiyana meesha ay doonayaan, noqdaanna kuwii anfaca dadkooda iyo diintooda iyo waalidiintoodba. Maxaan ku idhaahdaa waxbarashadu waa qaali, waxbarashadu waa qaali. Iskuulkani wuxuu soo maray heerar fara badan. Warkaa waxaan joognay iyadoo boorku ka kacayo, maantana waad aragtaan marmarka iyo quruxda iyo sharafta uu leeyahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardayay, waxaan idiin gudbinaynaa, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaad tegaysaa dugsi sare, waxaad 10 ka maado ku dhiganaysaa 7 ka mid ah waa luuqadda Ingiliishka. Ardayga waxaa niyad jabiya waa luuqadda. Ardayna uu ku dhiirradaa inuu sii wato waxbarashadiisa, ardayna markuu luuqadda arko ayuu ka cararaa. Waxaan ku dardaarayaa ardayow, horta inaanad cararin. Annagu ka waalid ahaan waxaan haddaan xafladdan quruxda badan noomay qabsoontan, haddaan maamulka sharafta badan aanu maanta noo soo qabanqaabin, waxaanan uga mahad celinaynaa annagoo waalidiintii ah in maamulka iskuulka ayaanu leenahay. Jazakallahu khayr.
ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa lagu gudoonsiiyay abaalmarino iyo shahaadooyin qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii dugsigani iyo guud ahaanba dugsiga waxaan xusid mudan in dugsigani oo kaalin lixaadle ka qaata horumarinta dhanka waxbarashada ee xaafadda dhowaan dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyay kaasoo iska kaashadeen hay'ado caalami iyo maamulka dugsiga iyo sidoo kale haldoorka xaafadda